madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, gudoomiyaasha golayaasha guurtida iyo wakiilada, iyo gudoomiyaasha labada xisbi mucaarid ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee u cid iyo wadani ayaa xuguurankan ay siiyeen warbaahinta. Waxay kaga hadleen halista xanuunka corona virus COVID-19, wadahadalladii u dhexeeyey Soomaaliland iyo Soomaaliya, iyo weerar dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mid a madax dhaqameedka Soomaaliland, iyo ansixinta labadii xubnood ee mucaaridka Soomaaliland u mateli lahaa guddida doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabiga Soomaaliland uga mahad celiyey sida xilkaska ah ee ay ugu hoggaansameen talooyinkii lagaga hortegayey xanuunka coronavirus, isagoo qaybaha kala duwan ee bulshadana madaxweynuhu ku ammaanay dadaalladooda waxqabadeed ee xanuunkan ay kaga gaashaamanayaan. Dhammaan waxaan uga mahadnaqaynaa halkan shacabka Soomaaliland dhammaantood si ay uga hortageen, ugu dadaaleen laga hortago xanuunka, ay u qaateen talooyinkii iyo waanooyinkii. Waxaan u mahadnaqaynaa culimada oo qayb weyn ka qaadatay, ganacsatada. Waxaan u mahadnaqaynaa bahda caafimaadka oo maanta xilka ugu weyn saaran yahay. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa dhakhaatiirtii da'da ahayd ama waaweyneed ee shaqooyinkeeda ka soo hortaar garoobay. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii bartay caafimaadka oo dhammaantood isdiiwaan geliyey bahda waxbarashada. Oo mahadnaqayaa ardaydii markay fasaxaan kama harin, dhammaan jaamacadihii iyo iskuulladii waxay u sameeyeen duruus ka baxda idaacadaha iyo internetka. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa warbaahintan. Waxaan ka wada codsanayaa dhammaantiin in la sii kordhiyo hawsha, waayo weli waan wadanahay, waa fayoonahay, Ilaahay waa inoo rooyay, laakiin baqaa nahaya. Cudurku waa sii faafaya adduunka, maalin walba soo kordhayaa, waa hawlaha dul taalla. Waxaan kaloo gaar ugu mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo shalay diyaaradaha caalamka ee waaweyn xamuulka ah oo qalab caafimaad inoo keentay, maantana qaybtii labaad keenayana. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, ayaa fariin u diray guud ahaanba shacabweynaha Soomaaliland. Waxaanu soo jeedinaynaa in ummad kii dhaqaalaha iyo xoolihiisii maanta waa lala leeyahay, sakaa loogu leeyahay, sadaqaa loogu leeyahay. Dadkii baahan, ninka taajirka taajirka dhexe kaan waxba ahayn ka boqol shilin haysta, maanta waa inuu diyaar garoobaa in la iscaawiyo qodobka kooda akaa iyo in la ismaqlo labadaa. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa sheegay in aanay jirin cid Soomaaliland kala hadashay qabashada wadahadalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya. Soomaaliland haddaan nahay in la wada hadlo oo Soomaaliya waa hadalkooda hore u furaa muddana aanu hirgelin in la wada hadlo oo danta aan isku haysanin wax naga dhexeeya laga wada hadlo, waa hadal lagu dhameeyo. Horena waa u qaadanay, haddana waa aaminsan haddii aan rabo nuun ma nihin qolo ka baqaysa fagaare, garta iyadu waa noocadahay. Horena waynu u dhammaysanay, qarankuna wuu isku ogyahay, leexleexadno maray fagaare kastao caalamiba tegeyna. Weliba waxaan goyna fagaare caalamiyo caalamka dowladaha waaweyn urda joogaan in gartayda lagu dhegeystay waxaanu ku doodayno, garteena distoorkana ku qorantay, hawl kaleba laga dooni maayo. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo hadalkiisa sii wataa waxa uu madax dhaqameedka ugu baaqay inay siyaasadda faraha kala baxaan kuna ekaadaan doorka dhaqan. Madax dhaqameedka waa odayaashii dhaqanka. Marka ninka lahaa madax dhaqameed, dee horta wuxuu mas-uul ka yahay heerkaa doortay. Madax dhaqameedka waa ixtiraamayna, kaalin weyn baynoo hayaa. Madax dhaqameedka waxaanu ka sugnaa koow inuu yahay nin allihiisa ka baqda, nin afkiisa iyo adigiisa waa laga nabadgalo oo dhowra. Madax dhaqameedka waxa laga horaa nin xishooda, nin aan balaado iyo fidmo wadin, ee dadka wanaag iyo nabadayn ay axsaan u dhexan. Madax dhaqameedka waxaanu ka sugnaa oon ku warinaa inay ku ekaadaan dhaqankii wanaagsanaa ee Islaamka iyo dadka iyo dhaqankeena suuban ahaa iyo dadku ilaalin jiray inay ku ekaadaan. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu ka hadlay labadii xubnood ee ka dhinnaa guddida doorashooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland ee dhowaan ay soo celiyeen xildhibaanada golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland. Baa dhowta laba golaha, laba komishan oo soo jeeda labada xisbi ayuu golo soo celiyey. Maalinta horena waan ka hadlay, waxaan ku yidhi golo waa madax bannaan yahay, sharcigana iyaga ilaaliya, iyagaa nagu ilaaliya, haddaan xukuumadda nahay waxaanu si xaq u leenahay markay wax soo celiyaan. Wixii aanu aragno inay dan ku jirto inaanu kula noqono talo oo lada halkaa ka egtay in mowyaane marda halkan kale aan ka egno, waanu sarnay labada shir guddoon. Arrintaa waanu la tegey labada shir guddoon, waanu la tegey labada shir guddoon, waanu ka wada hadalnay. Waxaanu islaaf garanay in marka golaha wakiiladu fasaxa ka soo noqdo
aan ku soo celiyo labadii ay soo celiyeen una waayashagana golaha dhammaantii marka aanu u bandhigno oonu kala hadalno sababta ay u baahan tahay in la sii daayo maanta midimaynu doonaynaa khilaaf ma rabno khilaaf dheer oo laba sanoo ka soo baxnay gudoomiyaasha golayaasha guurtida iyo wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland Salebaan Maxamuud Aadan iyo Baashe Maxamed Faarax ayaa ku taliyay in loo hoggaansamo qorshe kasta oo xanuunka COVID-19 lagaga gaashaamanayo iyagoo fariin u diray madax dhaqameedka iyo dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya weerar cudur dilay dadkeenu waa dhagaadagi haddii weerar baqiyo xorooyi innaga makhaadaha iyo meesha qaadka lagu cunayo iyo mabrisyada iyo maxaa ina dhigay maynu yar gabanno oo haddii aafadaasu wixii ilaahay qorayna qoran intay meerayso haar dadweyne waynu ka gabanno waluu xor buu yahay laakiin madaxweynuna dee wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaaho arrintaasaan gartae intaa ha la aqbalo qaran karu cid buu doorta hawl walba cid buu doorta madaxweynuhu doorto madaxweynaha iyo ciduu isagu markaa tala mooda ee u raacaysa ayaa dee qaran karu tiraahda waxaan xukuumaddana u soo jeedinaynaa waxa weeye khasab inuu yimaado oo dadkan hadday masiradan ay ninka qayilayaa laantiis ha qaato qolkiisa ha isku xelo xukuumadda talada ugu horeysa xukuumadda leh wixii madax dhaqabeeda iyo wixii aqooniyahana marka ay timaado waqtigeedu wixii tala ay ku leeyihiin dee waa lagala tashanayaa maxaynu yaalla waa arrin masiiriya oo dadka oo dhan ka dhexaysa waxa weeye qof kastoo wax la moodo talada waa la weydiinaya laakiin dee madax dhaqabeedka inay yidhaahaan u qaateen in la yaacayo meesha loo kala horeynayo waxa weeye Soomaaliland tegi mayso shir ayan ogeyn waxa ka soo baxayana la tegi maayo golaha markuu fasaxa ka soo noqdo haddii labadii cusbaa la keenayo iyo haddii laba cusub la keenayo iyo haddii labadii hore lagu soo celiyo golaha wakiiladu diyaar bay u yihiin in la soo celiyo labadii xubnood la keeno komishankuna inoo dhammaystirmo gudoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee u cid iyo wadani injineer Faisal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ayaa dhankooda iska dabamaray muhiimadda ay leedahay in lasii xoojiyo qorshaha xanuunkan lagaga hortegayo iyagoo ka warramay in wadahadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyana ay u igman tahay xukuumadda talada haysa waxa weeye waa inaynu amarada qaadanaa oo wixii talooyina ka timaada caafimaadka iyo guddi loo sameeyaa in civil society nigaad iyo sonia iyo sansaf waa ina furan center telefoono ah oo qofkii xanuunsanayaa wax laga yaabaa inaanu dhakhtarada oqoonin telefoonadooda meeshu ka fog tahay uu qofku ku soo diro telefoon uu ilaaha halkaasaan joogaa waan xanuunsanayaa xariista dowladduna waa inu xariistaa cashuurta cuntaas ka yaraysaa waqtigan magaalanasaayay kulul khayrin ruuxa leeyahay wadahadalada soomaalida la ixil saaray oo waan hageysaaban tegiyaayo saa u sheegay baasha ana iri raholay ogol yahay war kuma ogolin inay yooyaan soomaalida wax khayre uu soo qaxeeyo ka weyn salaadiintan waxaan leeyahay anu salaadiintii aanu qaaday reeroodii ka shaqeyn jiray soomaalidoodii aanu ka shaqeyn jiray caaqiliinta reeroodooda niman aan ogoonba reerkooda wuxuu ku soo noolaaday ayaa siyaasad international geliyay salaadiin aad u fiican oo si fiican u hadasho way jirtaa aad iyo aad markaas u fiicanayn sab maanta maalin aynu uga baahi badan nahay midnimo iyo iskaashi iyo isku tiirsanaan ma jirto waxaan ku talinaynaa in guddigaas awaamiirtiisa la qaato oo talooyinkiisa la qaato weli maynaan qaadan marka madaxweyne inaga ugu dhaqaalahayna dee adduunka aynu ugu qaylinno dadkii guryahadan ku xarayno dee waxay u baahan yihiin nolol iyo waxay ku noolaadaan wadahadalkana sidiisaba xukuumadda oo igman laakiin waxaa daruuri ah sidaynu kii hore midnimada ugu galnay inaynu inagoo midaysan galno wadahadalka jirgudoonka iyo madaxweynaha xisaabta way suuraysteen waxaanu isla garanay
markaanu eegnay dhexraasaadkii golaha in labadii xubnoodna la celiyo